qaar ka mid a dadka soo barakacay ee ku sugan magaalada muqdisho ayaa maanta deeq la gaarsiiyey. cabdicasiis cali guuleed ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray. tani markii dalka soomaaliya ay ka dilaacday abaarta sima ayaa waxaa gudaha magaalada muqdisho soo gaaray dad barakacayaal ah, waxaana gargaar u fidiyey qeybaha kala duwan bulshada soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibaddiisa. waxaana ka mid a dhallinyaro soomaaliyeed oo baraha bulshada ku arkay dadka dhibaateysan ee abaartu soo ridatay kadibna ka damqaday dhibaatadaasi. waxaana ka mid a dhallinyaradaasi dhallinyaro kasoo jeeda beesha shaanshi oo maanta deeq, raashin, dhar iyo waxyaabo kala duwan kasoo arooriyey qeybaha kala duwan bulshada, una qeybay dad kasoo barakacay gobolada dalka soomaaliya oo soo gaaray duleedka magaalada muqdisho. waa kan cismaan abunuur maxamed abati oo ka warbixinaya deeqda maanta ay soo gaarsiin dadkan barakacayaasha ah. maanta oo taariikhdu ay tahay 10 Abriil, waxaan bixinay deeqna ka soo gaartay walaalaha banaadir, khaas ahaan beelweynta tolweyna alshaanshi gruubka caawi walaalkaas. gruubkan la yidhaahdo caawi walaalka waa markii shanaad oo yimaado kaamkan oo u jeediin dadkan walaalaheenna oo runtii oo aada u dhibaataysan u duruufaysan gobolada ka soo qaxay, aan haysan cunno cunto, aan haysan biyo iyo daawo, ayaa gruubkan caawi walaalkaas wuxuu soo gaarsiiyey deeq dhan ilaa 300 oo qoys ayaa maanta gaarsiinay biidnillaahi albaari. waxaana qayb uun ka qaatay walaalaha soomaaliya meel kasta ay joogaan, kuwa dalka jooga qaarkood lacagay baxsadeen, kuwa dibadaha jooga lacagay bixiyeen. waxaa kaloo runtii ammaan mudan walaalaheena Sufyaan Foundation oo mar kastoo annagaan wax bixino yacni na garab taagan oo maaragtay oo aada noo caawiya. waxaa kaloo runtii ammaan mudan aan laga maarmi karin walaalaha dhallinyarta banaadiriga beenowla shaanshi oo guddoomuhu yahay Amiin Cali Amiin, dhanka maaliyadda walaalkeena Maxamed Cabaas, odaygeena Abu Mukhtaar oo runtii maaragtay oo qayb weyn ka qaatay. marka waxaan aada u danaynaynaa inaan dadka caawino si voluntary ah oo yacni waxba yacni ku jirin bilaa shuruud ah. waxaas runtii aada noo soo dhoweeyey qolada maamulka, waxay dhaheen bilaa shuruuda wax ku bixinaysiin. marka waxaan rabnaa qolada hadda nagu soo biirtay xalaal oo aada ogtihiin waa arday oo Kenyan ah oo runtii oo dhigta yacni dugsi sare ayaana soo gaarsiiyey deeq macaawinaa. waxaan ugu mahadinaynaa walaalkeena Shucayb Xuseen Siidi Cismaan oo runtii nala soo xiriiray markuu arkay waxqabadka iyo baahida iyo meesha ka jirto ayaa wuxuu arkay in la saacido. marka sidaas darteeda waxaan rabnaa inaan sii laba jabaarno oo hawshan aan sii wadno. wixii hadda iga dambeyn waxaa shaqayn doonaa jiilka cusub, dhallinyarta cusub ayaan hawshan la sii wareegi doonaa. geesa kale waxaa ka hadlay qaar ka mid a dadkii soo barakacay oo maanta la gaarsiiyey deeqda, iyagoona uga mahad celiyey deeqdan maanta la soo gaarsiiyey. alxamdulillah dhibaato nahayd, alxamdulillah ilaahay kaarsiin siisiin doaayni owlaada beera abuur hoyta juuha haay unuhu guri noofad hoy waalkashaq ayaan malla geeda wa isku roogin ilaahay agol kusugo isin wala siin kusugo ilaahay kaarsiin siisiin doaayni anti korjarta anti kadan roogda siin doaayni dhibaati nahayta beero ino abaar sidaan hoolagi noo goyan dhabaan nahay walaalyaalow biintin guul alla siin saara siin doaayni. sayu kooy bay dhaw yoone buur dhatiyo dhatiyo kahu kooy hata ani gargaara ma jirsan digee jidkaha ku jiray baabuur ani gargaara isjiid ahoo buhulle walahay isaari walaan korkay fuulay isee soomaaliyiin waa isiidi hadiyaakooytmahadarantaad kooya intaad kooy waaba nooladay ani gargaara maamudahu kolreeb cabdicasiis cali guuleed kalsan tv muqdisho.